إلا أي أبار اللبادي محمد كاهن أو أردية أي نو يمي وحوي العيدا كي برع ساكو قلا إتش أور كينا يسوك ين قبان واه غيب تي قلب يدنا وانكو أردية وكلا دعت سنتي ولي شلال كبير خادين إياه مركا وإن علايس كالاقات دماء أو عيدا كيغان أو كمي دها هرقيسا مداركا كو قيب سنا يميلك هلي أيال لديكي ما نتاقو أن ديك ديك مركا محمد علي أيو لب الله ما محمد كاهنو وحويريني يهو بقات إمكا أنا قد ديار بانو هاي وحبان نقبل لوني سيدا برعو ديار هاي بانو ديار هاي برعو مركا أول خير ديو هو شيء ديو واتيف الشيء أحمد مرواكي مركيبا لبا ساعدو ستة ساعدو مركو دقال ما يدعو عمي آذان سلابان باسوتي دا قبطي وهو قانكا قبطي إيو الله نحرسي نين labadooda ba ka weynaayo xamdulillah loo oran jiro gacan la ayo dhintay iyo ibraahin diif haylaqin oo ciidankii ugu dhimashada badnaa ee madaarka galay watay saddexaad habuur loo oran jiray meel walba way ka dhacdo markasta asqa qaade ciidankii yimaadaaba meel wuxuu raac u garan waayay habadu badnaa ha xakiin baa xitaa u qaybinay qaarna dabka ku shidana baha loo xoyaab laba lahaayo waa qoriga ay dusha kaga qoranta xakiin mowtal xabash hay'adda Soomaaliya isagoo iyadoo bac aho birta lagu dhuftay ku qoranta kulanti wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijkeena way joog waxaan wada kayse ahmed jamac ahmed kayse waxaan joognaa 72 kimi 2024 waana maalmaha asanama ay caanka ku tahay 72 kimi 1900 يسديد سجاري الله باتنكي أدقى إيو تليهيني ويسا عدى إيو الله ونحرستي حسين ديرابا عدد ليبا حبدا يدو كنو خابل هو دين وقاساس كي تشوكي أفكي تشبيسي بالورن بالمعلمة حدي منو حسوسي حدي على إلها واسيو أنا أكسان حسوس تانا وين أوبا هنا هاي ارتمر كهراء أسلق النبي إيو بسم كارلوكو بلعبا بسم الله اللمس على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد إن وحى أرت أيامها سو أيام التاريخية وأنا جنا نوم عنا دولتي محمد سيا برهن أقرأها أي حاجة وركا جود أنك سقط أنت أنك هي هرتا برعو تضبي اللي بعدين كمان أي حالة توكل الجودين سمت رحمة بك الدقاقين حيدو عتاها كدير وكو قلي لابا قاري أو سيكو يابي يدوين و انتي يريدو حيدو عتا توكتي وي بابيين و سياعين نمبا كدعو عمي ننكا وحال لورنتي لي ضيح هل كان قسم عشسابا كتفتو ضيح وحويلي in badan baan u sheekaysanay allah naxariistay uu dhintay inaan buu ka tagi inanka markii hore uu ku rajoobay inanka inba barcu madrasad wax ka dhiga uu ku rajoobay uu wadan jiray isagoo itiray oo jaban oo naafa marka lug baa burburtay dayax baa la yiri warsaynu yeelad oo ninkan dhaawacan xageynu ku celinaa dayax wuxuu yiri halayla galo hay celinina meelahi yaan etiopiyanku igu imanay hay celinina war halkii ragga xanuunsanaya kana cooday aan aynu hayayra iyo la jiidi may buu yahay ku celinina mar hadii aniga aanan markii hore ku harin de raggaas way nasiibsanayaan aniga ila gala horta isagoo baabuurka dhex walhanaya la gala bur amarka ol reedi hawsheedii waa tii fushay ahmed mirawaki markiiba 2 saacadood 3 saacadood markuu dagaalamayay dhaawacmay aadan salaaban baa suutida qabtay oo hoggaanka qabtay iyo allahun xirsay nin
labadooda ba ka weynaayo xamdulla la oran jiro gacan la ayo dhintay iyo ibraahim diif haylaqin oo ciidankii ugu dhimashada badnaa ee madaarka galay watay saddexaad habuur la oran jiray isagina ku dhintay markay madaarka soo dhaafeen baaqiga uu ka mid ahaa buu isaguna gaaska markii cadceed dhiman doono ayuu dhintay deyrka gaaska meelaha lagu dilay imika qaybta laba iyo tobnaad iyo aagga la yidhaahdo annaga asarkii ilaa iyo abaara labadii maxamed kaahin oo ordaya ayaa noo yimi wuxuu yidhi ciidankii burco saaku gala h awarkiina isu keen qaban waah qaybtii galbeedna waan ku ordaya waa kala daadsantahay weli shidaalkii bay raadinaya marka waa in culayska laga dhimaa oo ciidanka iyagan oo ka mid ahaa hargeysa madaarka ku qaybsanaa iyo meelo kale ayaa la dhiigay maalinta go-aan deg deg ah markaa maxamed cali ayuu la ballamay maxamed kaahinoo wuxuu yidhi niyahow dhaqaaji iminka annagu diyaar baanu nahay waxba nagama dhowloonin sida burca u diyaarahayd baanu diyaar ahayn dabeedna ilaa iyo habeenkii tubku joog bay ahaayeen debis bay galeen si wanaagsan bay culayskii galbeedka uga qabteen iyagoo durduraya sidii ADIFOR-kii buurta labadii gaadhiya maxamed kaahin iyo wateen loogu gubay ayuu kulanyo geliyey gaadiidkii uu gubay iyo kuwii kale oo nin canfar la odhan jiray tiaga suulahaa iyo oo calool adkaayo khatar ahaa iyo nin la odhan jiray ina farda wade haa toyotahiisii ha ina dhigbuurna anagu markii dambe ina dhigbuur ha labadaa dhibba bana muuse cabdalle ahaayeenoo markaa maxamed cali buu la socday dabeedna iyagu halkaas ayay adhaxda ku kala jareen annaguna waa annaga haddana waxaa noo yimi maalintii isla 8:30 miyay ahayd maya gelinkii hore ee 8:28 maxamed kaahin dabadi jaamac alcilmi xogaya gaashaan dhiga ahaa isaguna markaa waa ka yidhi dhaqaaqa dee xuseen dheere iyo axmed weyse cadde iyo qolyihii taliska halkii aanu ka gelaynay iyo wixiiba siiyey annaguna rigaanu ku kulannay waa maalinta aan malaha hore aanu taabtay aan lahaa tignikadii labada dhinac bay u kala jibiseena burco iyo hargeysa marka annaga cidlaana lahaa uu noo duceeyuu lahaa ilaahay idinka idinka seekaoyo iyo tangiyo iyo jiibaba ahe sayid caliyo seefti sayid calina waa sidata bahashana ilaahay waa noo dhiibo waa ku kala haadinay markiiba dabeedna annagu meel qaax wadada qaaxo halkay waaba cadde hoostooda oo dhooba guduud bay soo soqbataay ta waaba cadde halka ay ku kala baydhaan oo xagar badan leh geedkan xagarka leh dhowr noocoor xagar cad halkaas baanu ka dhaqaaqnay muunigtii 1920-ka annaguna 1920-kii tubku joog baanu ahayn waan soo sheegay dhulkaanu marnay horeynu uga sheekaysanay 4 iyo kusuur baanu ayaanu annana ka bilownay cadaadli cadaadli waxaa jooga rag hibray oo dadka loogu hanjabo oo dadka bahdili jiray oo xaq ku buuxsamay galabtiiba ilaa iyo salaada maqrib waan daawanayay siday cidhib go-een cidhibtooda go-day dabeedna habeenkii markiiba difaac wareegsan baanu xero walba ka galay habeenkii 5 aan ku jiraa qabtay xeradii gaaska oo dugsigii dhexe hore cadaadleh waxaanu ugu tagnay iyagoo barqab 3 nin ka dhinteen iyo qoladii waaba cadda in ka mid ah ciidankii waaba caddo may halkaa sancaan sancaan waaba caddo maxamed cali bay la socotaa iyadu waa ku jirtaa dabeedna 3 mujaahid ay aasayaan annagana waxaa naga dhintay abaanduulaha iyagii axmed shaax saban ilaahay uu naxariistay nin cajiib ahaa waxaa naga dhintay oo kale saciid gudhu saciid xasan xuseen allah naxariistay saban la ahaa maxamuud haybe geele boston oo saban la ahaa salabaan hawiye oo isna ahaa
سبنلي يا فرولا علي عريش ويسوق مركي دم راوي يودن تي ويسنا سبنلي ها مركا اسمان سوق اللي حالات دقال كويس بدشي اسمان سوق اللي دير بلغاتو غنية هدي أكان أو كجبنا يا إحساس تيار يار مركا أدنى وإن سبن لويال بدن يلا تدمي يجد هذا إنك سبن لياش سكر فتن أو أي لبن كي هراء عيد لجس بن كري رقد لجس بن كري أو هايو طلع شما يوم إنت هون حبضو شرسي هذا نو شل عيا يل كيدي من هقار أدنى نو يدمين السابع طب أدنى قلادينا مركا وهي أفكار شاهد أما إسوريس إهابان كسو قاب إلهي نحرسيت جناها كورابي يونين مبريد بردي تي أنا أغين إسلا عدال دي ينو دبو قلن تيو دلاغون كا يغا هايو ديغان كاو داشاي أو أريك مغاش كسور راع أو أريك كسور راع أو سعيد يري لون جري سلبان سلبان يري أو ديغان كإير يدا عدال دي ون صدح دا بيولو دا ديغا أو داشاي أنا إسا مصاحين لكن لبدا كالي أما مصعب دلا أما إسحاق لبدا أهايو قد أرستها برسان حدا ألكو طابنا يا وقرنا يا درتها كوبضا قد أرستها أمدو إيا مركا الله فريستي ماركسي اللهم بريستدو إيه ودرتها إيا إيغو شو دابا وقرنا يا إن مركا وكسون قرني قاركا يغان حيران وحان حسوستي هب عورتو استور بانو سوچه بانو قريه سبن اوانو كلاسو بحضو وذا سبن ليال بانو يسور ربني حسين ليرا الهي من حريستي عن يقو ميل بار حذف فالي يساق يا احمد ويسعديو نور سالبان اسمان شدار ساك هل كان اسكو عرقنا ايو داخل قهور تيد ايو ايا ايا يري ايا ايو يري احمد كيسو ما سبن اوض غالطين ها مركسان كو يري حالة دي داري سوكش او دي حدك ايو حدك ميلها كسو كي تلسيادة يلا تشيلة ايو ماها مركزي واسيدا سي خبره دغال لي دي شيغي ماي سبنا دبط صدا يرساس تود دبدنا عاوا كورن بو يغو يرو وحان كو يدي دي واخ كلا غران ماي وا هبنكي اولها اسماعيل ميري هبن كان نكي تبان بدا تران تري غاركا اي دول مدوبه قبصدين هبن مديدي اي لخصك كو اهاي اي كير دقاقين ولها غلبتا تلابده كو تيمي تورو غبو هودلي بو هودلا شيشي وين ما هو توغ بو هودلي يرا لا يراهدو اي قورياله او دو غلبتا تلابده كو تيمي تورو غبو هودلي جيب جيب او تو رو كفريغا ما ركا غتيدني هبن كان نكي تمر بدا تران تري غارك دبت صبحي مونك تي واغ ومركو اندها كلا غويي حل الله حل نلو شيغا غران ماي اسكوير ومانو كلا بخنا waxaanu marka ayrsano baacsi ku bilownay rag dhulkan iska fadhiya oo fooda ku haya ah bal in laga saaray xiradii inaannu anagu iska isaga baxnay een waa markaan shandada qaaday aan warqada ka soo saaray ninka jaamacadda dhigtaana xaq darada ku hadlayo askariga isbatooraha cadaad la joogana uu dad xoolahi ka doonayo u leeyahay baabuur haajiyada oo aya hadaad baabuur four wheel drive ama afar wheel daabo ay u qorantahay adii weyday ma wax adii weydeen een muxuu aha haajiyad ayaan daran hoomo idoora chaad laga qaaday waan jaamacadda ku tago marka ninkiina waxaan u fahanay min waxba u diri waayo xidhan waxba ka qaadin ninkaana nin xoolo xaraan doonaya iyo dulmiye masiibo een marka anagu waanu qabsanay afar maalmood ما شن معلومات بعد دجال كنا كخلا بقولين مالن تي شناد وحيد من درس وما هتلو مثل لحدي به ها ميلها لحدي وحن وهي نفس وكستو ماذا في عينك قص عطي حقا من درس قص عطي ونك الشباب على بس يبدأ هاو ما صار لك تيئن هل كان لبابي أما وبرت كده جاي قرح ميران يد فيليد midan of himaya haddana maalinta idankayaga aanu kaga tagnaa laga soo saaray anagu nafis baan u ahayn halka markaan si dhaafo een markaa wixii ka dambeeyay burcaan u gaadhnay waa ka soo noqonay koob waa isku duba dhacday anagu dhexda ayaama dhanbaanaan waqtigi dambe dagaal ba arag oo aanu nafis xoola un qalanaynay
dadkii noo yimaadeen arbisyadii jibinay arbisyada subaxdii baanu ayaanu bil amaara aan aan saxay subaxdii markaanu ciidanka kale erinay ayaanu arbisyada furanay waa kayka ha arbisyada waa weyn ee undergroundnada ee baabuurtu gudaha u gasho u dhaadhacdo marka halka 5500 oo qori baan ku qaybinay maalin ba in aadli aa ka caadiya rifle alama ah in xulso ku yahay dhinac walba inuu fiiriyo meel walba way ka dhacdo markasta asqa qaadeen ciidankii yimaadaaba meel wuxu raaci u garan waayay habad ba dhacaysa ha xakiin baa xitaa u qaybin ma qaarna dabka ku shidan baa loo xoyaab la bulxayo waa qoriga ay dusha kaga qoranta xakiin mootal xabash xayaat Soomaal wa isagu iyadoo baj aho birta lagu dhuftay ku qoranta okay way hobisto ki de waba mar hadii 5 June bayna maraynaayo way isku wada daba dhacdo meel walba xabada ka dhacaysa hargeysana de waxa la soo galay koobi soo dok hobisto ki yaa shabeel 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 waa ka xaga madaficda soo dhigtay iyo BM ko mandheera waa ka soo baxday oo cadaad leeb isku tabadeen was qaybin doontaan taa waxaan ugu tagi doonaa bi amara taxarahaynu duubna hadii ilaahay dhaafo waxaanu maybe in wali ku jiraa waxaanu waana xilliga goosateen ayadu ku deeyday ku jooga inta dagaalanteen adkaateen xagga wax u jahayseen ayuu loo jahaysan yahay soo sax ma ha okay maalintii go'itaanka ka war maalintii go'itaankan iyo anagoo islahayn shirka kale ragii waaweynaa naga waaweynaa ku jiray ay iscanaananayeen oo aynu u tagna iyo xaalada badan la isku hayay haddana niyo mid baa jirtay xaaladda waxaa si murgisay oo anaga go'aanka adag nagu dhalisay nimankan koonfurtu waxba ma tixgeliyaan qumanaan waxaan si wax qumanaan la yiraahdo ayaa qorta ugu jira inkastoo insaan kale ugu jiro oo inagu wada jiro haddana may oran ID iyo USCD soo gashay aynu la tashanno SNMT dabkan shiday ee SRF iyadu waa hawl gabtay dabkan shiday ee wqooyi qabsatay aynu la shirno oo wax isweydiino oo de waxa komanho aynu ku midaysano hagaagsan aynu samaysano Soomaad garan dawlad odayaal iska joogay oo qaarkood kuwi aan sheegi jiray kafayga ugu dambeeyay la siicbeen siyaad barre ay yihiin oo boqolaba dawlad iska magacowday ninka la yiraahdo Allahun xariistay Umar Arta Qaalib oo nin wanaagsan oo saxiima ahana raisul wasaare ku qancaa oo la qaatay dabeedna iyadoo dulmi iyo tacaddi iyo mushkilad iyo xasho iyo qabyaalad iyo nooc walba la tirsanayo ayay halka dhiga nagu sii kiciyeen dabeedna waanu goos waanu goynay qoladii ku goysay birta baanu ka mid ahayn iminkana kama xumine ma had ilaahay baanu qabnaa wada kuna qaba ha saaxiibadii is USC ESP oo wada halgantay nasiib kuma seenid ku saantii noo heesheen iyagu de waqtigoodii imka nimba meel buu ka dhacayo chance noo ma hinne dawlad ama ay dawlad soo dhisan waxaad fariin u diraysaa ilmeenta wad joogtaan waxaaba tahay saraakiisha ciidanka soo sax maaha maxaad fariin u diraysaa saaxiibada USC ama SPM ila shuraaka haydana dalka waa wada qabateen waxaan u dirayaa in horta marka hore de waxa jirtay ID iyo waxay ku balansanaayeen Axmed Cumar Jees waxay ku balansanaayeen afkooy inay isugu yimaadaan markay xamar iyo xaggan kismaayo ay nin waliba soo dhamaystay nin waliba soo taabto ha uu yimi Axmed Cumar Jees ID way ku reagto ciidamada culus baa la kulmay ayaa ishaleeleen ID isna soo socdo oo soo riixaya ayuu Axmed Cumar Jees afkooy soo fariistay waa sidaan maqaalo badan ama rag aan wax weydiiyey aan ku hayo hadii aan waxaan jirin ku jiraan waa la iga bedeli doonaa oo walaa sixi doonaa ima kaba waa ka afeefanayaa Axmed Cumar Jees Allahun xastee galaaliyo rag leh ayaa sidaan maqlay ugu tagay oo iyaga laftooda guda ka halgabay ayaa ugu tagay
halka aflagaado iyo waxaanu filayn ayaa la kulmay oo yaabay waxaanu filaynin iyo qolo ay diid ba ka soo horayso aanu ogeyno samaysantay oo isagu kala garan waayay inay de og yihiin kale ayaa ugu tagtay horta dib u noqday marka ay diid marku soo galayna balantii buu fulayay uu tagay warkii uu helay rag badan bay isku sigteen waxaanu marka ay diid ka booday oo uu yiri war SNM baa isugu weydeen oo aana isugu weydeen oo Axmed Cumar Jees baa isugu weydeen iyo jabhadihii ka dilacay SNM ee ay soo ay daqalqaalaheeda lahayd iyo samaynteeda marka de waxaa sugaysaan oo kale intii mudnaanta lahayd ayaa isugu weydeen marka sidan u socon mayso taa qaarkeed life baan u daawado de waa markhaati madoon marka waxa weeyaan markii dambeena halkaas aad dagaalku ka qarxay waxaan leeyahay Allahu naxariistay caydiid iyo ragii kale shariifkiisa weyna iyo Shabeel iyo Axmed Cumar oo wad nooshahay dib u guntada oo wax aan ku midaysantay dib u sameeyay adduunyada lagama qoosto maalin walbana waxay haysataa maalin kasta waxay haysataa inta nool ninkii tagay uu tagay marka aan bajubalaan ha noqoto ama Soomaaliya oo federaalo aan la garanayn oo ka amar qaadin hoos imaadaan warweyday ka kala daadsan tahay dib isu ururiyo oo haddii Soomaali koonfurada midaysan doonaysan hagaajista rag tal kama soo dhamaatee haddii aad federaal cuntama oo sida Imaaraadka aad doonaysaan samaysta annagana ilmaad rahayaan nasiiday ya oo waxaan u yara baahanay oo kaye ha naga xistiina oo kayda intaas aan ayaan oranayaa waxaan dardaaran oranayaa horta waxaa la yidhi nin weyn wixii uu cunaana waa kawl wixii uu yiraahdana waa dardaaran مجتمع السومال لدو حان لاه نمي هو هدالينا حيث تلمينا وحي اي نوغو آنساني اي نمشا ايو ديگ ايو داوع ايو بربر حان تياد لو سو مرينا حكا دالينا ان لهير جاليو هل كينو دونينو اي نو غارسينو waxaan leeyahay anagu waanu daalay horta anagu qarankan aniga iyo inta ila mid ah halgankiibaan ayaa guushiisii aan Ilaahay no soo gaarsiiyay ciidamada qaranka iyo nabadgelyada guutadii ugu horeysay aasaaskii baan ka mid ahaa kuwii aasaasay ee taliye Xasan Cali Abubakar Jannaalka iyo rag badan oo jiraan soo maray Ismaaciil shaqala ka mid ahaa garab taagnaa iyo Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan oo Cali oo wasiir kanana noqday madaxweyne ka xigeen kana ahaa iyo ragga kale oo iyaguna Maxamed Kaahinkaas oo mar walba wuxuu nagu dardaari jiray oo dhinac la hayay in qarannimada iyo qabiilka aanu kasoo gurnay in qarannimadu hirgasho waana hirgashay maalintaanu ciidanka buufinay ee in balam yeelanay ee midab gaar ah yeelanay ayaa madaxtooyada baabuurtii dhalinyarada khaldantay ee dadku ay oran jireen daydaynaan baa ahayna dee macal SNMT waa ku jirtay khaldamay ee in cigaal hoonka iyo wiishka ku garaaci jiray ee qarannimada diidana wadada madaxtooyada maalintii baanu ka jarnay maalintii baanu baxnayo berbera qabanay isagoo janankuna horkacaya aan anigu gaadhigiisa saaranahay lix tignika aan wadano WFP raashinka yaraaya ay halkan maxkamada agtooda bakhaarada soo dhigi jirtay oo lagu soo sida loo soo cunayo in yaro baaqi halka soo gelaysay ayaanu soo kaxaynay berber ka soo kaxaynay
عيد والبا انو سو دافينا عيد وليبا عيدان كا دريس كلي اي ميدب كلي اي بابورتودو سو دا اكتاي marka na taga oo ban istabta laad ku dhufana turno ay ciidina waabin weydi halkan aanu isagoo sidiisii soo dhignay suma wallahi inaanan masarif ka qaadan sidaan u soo soconay ee u soo wadnay aanana soo qadayn guriga talyaan ka cashay iyo hudheel in la geeyay kala garan maayo may hudheel baan dacida ku badnaa hudheel baan gal halka gal saxar loo jiro geed dib loo ka soo horjeeday een dabadna ciidankii sidii uu maalintii u dhaqaaqay dagaalada sokeeyaha yimaadaan een dagaalada sokeeyaha rag baanu ku balanay aanu asxaabnahay oo naga tagay baa waxaanu ku sii balanay hadii taa aynu isku soo noqonnana ana saxnaa hadii tiina aanu idinku nimaadana idinka saxnaa maalintii dabaanu isku soo noqon taliska guud baa lacag lay igu soo reebay nimankii halkaas dabadna nin baa yiri axmed kayso taadii baa inuu isugu nimeeyay waxba imanka waxa maan idhaahno taadii baa inuu isugu nimeeyay waan waynu wadaynaa imanka dabadna way haybaan roode waan ka xishooday nin deetiisi qaato taydi noqoto oo gartay oo dabadna qaatay oo asxaabtaydiya een haddana wali kamaanaan daalin wali kamaanaan min dadigin wali waan wadnaa weli weydin garab taaganahay laakiin waxaanu leenahay dhowrka jiil ee naga dambeeyay war sidayadii ma tihidina dadaala oo wax badan bedela hees baan ka helaa nin layha waxa sameeyay nin layha Saciid Maxamed Tool waa nin guray leeyahay ayaan dhawayd baan isu keenay sawirkiisa iyo magaciisa guray ha guray dool guray ibraahim saciid ibraahim dool baa lahaa magaciisa caadiga ha wuxuu yiraahdaa alla fixana qarankeena fil horaan nafta u quuray fara ba'an kun meel keenay maanta la rag baa u foogan xaaladaha furdaankooda war qoladii nafta u quudhay baanu ahayn markii dambena qoladii nabadgelyada iyo dee u fuushay baanu ahayn ilaa iyo kamida dhaliyay waxaan ka helaa halka ugu dambeysa oo labada baydba ku soo xidhmayaan wuxuu yiraahdaa ha maanta la darbo foogan xaaladaha furdaankooda weli waa u foogana oo waa wadnaa halka u dambeysa wuxuu ku soo xidhaa oo aan israahdaa nin kasta oo dhib doonaya kelmadda u soo qaado waxay tahay fariinteenu fidna hurudayay toosi bele maqanna ha u fooriin taabkana u wada fayta Soomaaliland intaas ka tagaya Saciid aadno Ibraahim Dool qoladayadii waxaan leeyahay waryaarad halganka waa taariikh waana taariikh sharaf leh oo aan u baahnayn ilmaadi reelin dhicis laga dhigo oo biyo dhaal galay laga dhigo war waxaad yeelaysaan nin walooba wixii aad hayso duub oo ha laga reebo wixii kale saaxiibada weydii aniga rag badan baa ila soo hadli jiray oo wixii weydiin jiray oo taariikh badan iga saxday qaar baanan ogeyn inay buu qorayaan marka waxaan leeyahay war ilmaaday rayaal halkaas sida ma ahayn iyo yooyootanka ha laga ilaaliyo waan ka xumaaday in la isku qabto daalaca aasaaskii ilaahayd iyo duriyaa ahayd waanigii hore u sheegay duriyaa aasaaskii ugu horeeyay ahayd daalacna lambartu gabaahay dee wax intaa lagin la isku qabto maaha hebel weydii kuwii galay baa wax ka nool yihiin mandheer haddaad u baahan tahay kuwii galay ayaa ra ka nool yihiin oo weliba caadi yihiin oo qurux badan yihiin wax ku sheegi karaya inkastaan ka xumahay inaan laga reebin jaamac qarash ninkii la odhan jiray iyo cajiibka ahaa ee khatarka ahaa adiga waxaan kugu hambalyeynayaa oo kugu mahadnaqayaa inaad hesho ID dakhtar aad ka soo duubtay ha labadii buuroodba ID4 kii tuu galay iyo tii hore bandheeraba waxa weeyaan anigu haddii Ilaahay ka dhigo buug gaar qori maayo Ustaad Xasan Dayax mujaahidka sharafta leh Xasan Dayax baa wuxuu yiri anigu waxaan doonayaa
بلش أما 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 سابع أيام ذيك قبطي وحندون يا إنان بو كمانة وإلا شننا أي سقطك تي يقار كرو معلومات لقى أوروريو أو صحن أو سلطة اللي ترن أو منبر إلا قلبي هذا أيام نروح كقرية بيوش أو كو نقطة أنا قلنا لبنان كنا قلنا ياكو بيرة يا هدي الله يكدوك مقرية متقارة دين عباو حلو أركي كرا dadka waxaan leeyahay waa iska daaya halkana wax ka ursanaysan ee qaloocan tii kuwa aa qura ka sheekeynaya ee u cinaamada aa qurana tii ka daayaydu kuna kuwa yiraahda martiba loo nalogu aha waa la idu kuma hayna ka daaya wayn wada lahayne sax ya oo si qurux badan u wada lahayn anigu aag aanan ka halgimo hadii iminka maanta aan isu soo fariisano ragaano saxaabtanahay kaygan ugu yaraysta أبنا ما هين حمانة وجمان تجين صمت كرنا أنا جونا وحان إلى هاي ما هذين إياه مر هدانا تيهور أنا كعيبو بين سمان لا دل إلا ما أنت أنا كعيبو بين أن شرف إياه كرامة إياه سلام وأنا أحسن ميل البكاه له أو أن لا يوران هل جكيبو عرريو قلا أو أن لا يوران سمان لا تبوك عرريو حمر قلا يوم مر ببيري قاتن نقل مر هدي أن لا يلهين وأن شرف كيجو هو نهاي إلى هاي بان أنت أرلدي سيا سمادي سيا أنت اللي حس قاضي قاضه أيامكم ما هذين إياه السلام عليكم ورحمة الله. طبعا أنت عارف بس هو قبل قبلنا قريب كم إذا برامج كأنه وايتشوك وأن كويس يعني تدبي اللي بعدين كيمي سديدي اللي بعدين كيمي يسدو كلا سكالي اللي بعدين كيمي شو كلا وحن كل احترناي شو كوين إيو ولي بتاريخ كلا أنت برامج كم إذا بكو كل مدونه وأنا جيو هالجماعة كيس قاضي يو عبد الرحمن قعيرة يا عبد الرزاق وحق في صمته تبرامج كمان ده كل مدونه في أمان الله. كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كذا وهو أديه جمال كستا كوبي حبي لشة ودر هنا لقاعد صادر مال والبا كم عمله أكون كذا يكار كذا بريمير بانك لسه دكمانته أو كم عارف كونه هرمري.